subaxnimada 16aad ayay laascaana ku soo ballaysay qoraxda dagaal culus oo saddex jiha kaga bilowday oo ciidanka lugta madaxiicda goobta iyo nooc kasta oo kaarta dagaal la isku adeegsaday qoraxdana waxa ay ku macaan salaamaysay dabka culus ama madaxiicda oo magaalada loogu beegsanayo si aan kala soo calahayn talaadadii maanta dadka laascaana waxa ay ku sagootiyeen maalin kale oo dagaal qaraara khasaare xoog leh oo aan dhicin lixdi maalmood ee la soo dhaafay ayaa ka dhashay dagaalka maanta waxaa la xaqiijiyay in dhimashada dhinacyada diriray ay ka badan tahay 20 ruux isbitaalada goobaha cibaadada iyo guryaha dadweynuhu waxa ay sii ahaayeen bartilmaameedka duqeymaha somaliland dhinacyadu waxay isku eedeynayaan in qoloba qolada kale ay weerarka ku bilowday laakiin waxaa la hubo waa in dhammaan 16 maalmood ee lasoo dhaafayba aysan jirin xabad joojin oo mar kasta duqeyn iyo xabad toosi ay dhacaysay taliska ciidanka somaliland ayaa dagaalka maanta ku waayay qaar ka mida taliyaashii dejiye kaartada dagaalka ee ay somaliland ku doonaysay inay ku qabsato magaaladan wuxuuna ahaa mid ka mida maalmihii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara ciidankan sida ay qirayaan qaar ka mida taageerayaasha madaxweyne muuse biixi cabdi isku dayga somaliland ayaa ahaa inay magaalada qabsadaan iyagoo jahooyin kala duwan ka weeraray laakiin suuragal ma noqon taasi sida ay sheegeen guddiga aaya ka tashiga gobollada sool sanaag iyo cayn inkasta oo ay hargeysa sheegtay inay weli u turayaan shacabka iyo magaalada haddana xaqiiqada laascaana taalla way ka duwan tahay warinta somaliland qaaca ama uurada ka dhalanaysa duqeymaha bannaanka magaalada uga imaanaya ayaa laga arkayaa muuqaallo la tuubay wax u eg muuqaalladii kiyev ukrain iyo xalabti syria dhammaan ciidan iyo nooc kasta oo huba oo ay somaliland haysatay way adeegsatay meelmarna kama dhigin inay ku guulaysato doonisteeda in magaaladan qabsato ay ka saarto isnimada dhaqanka ee ku sugnaa 30 cisho ee lasoo dhaafay kuwaasoo ka soo saaray bayaan ka dhanasi maamuladeeda sidaan tabinay 6 maalin ka hor madaxweyne muuse biixi ayaa ku amray taliyaasha ciidamadu inay diyaariyaan duulaan adag oo lagu qaado magaalada kaasoo aan kala sooc lahayn laguna qasbayo dadka deegaanka inay isku dhiibaan ciidanka laakiin ilaa hadda meelmar ma noqon go'aankaas madaxweynaha oo maanta la kulmay qaar ka mida guddiyada golaha wasiirada ee loo kala saaray arrimaha dibadda hoggaaminta dagaalka dhaqaale u raadinta colaadda iyo warbaahinta ayaa u sheegay mar kale inay tahay in la qaado tallaabo loogu yeeray in ciidanku gacanta magaalada dib loogu soo celiyo khadka telefoonkana ay ku jireen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ku sugan duleedka laascaanood laakiin 6 aana maal ka hor amarkii la bixiyey inuu fuli waayo waay u caddaatay madaxweynaha si qaadida dhabbaha awood isticmaalka ayaan la aqoon waxa ka dhalan doona iyadoo madaxtooyada somaliland ay doonayso in ka hor 26-ka bishan ay hesho laba jid midkood kow inay magaalada qabsadaan oo fadhiga golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa laga sheego in xaaladdu ay deggan tahay ciidanka somalilandna ay magaalada maamulayaan gargaar la gaarsiiyo taasoo ay taageero uga helayso hargeysa qaar ka mida saaxiibadeeda siyaasadda sidaasoo kale safarka safiirka maraykanka ee hargeysana u dhaco iyada oo madaxweyne biixi huba laascaano inay joogaan ciidamadiisu aysan ku sugnayn ciidamo kale oo ka soo horjeeda laba in isimada ay u dirtay madaxtooyada somaliland gobolka soolo hadda ku sugan oog iyo caynaba ay halkaasi kaga dhawaaqaan sidii wasiiradii xabad joojinta bilaa shuruudda ahayd in madaxweynuhu ka aqbalay in xabadda la joojiyo ciidamadiisuna ay ka durkayaan magaalada taasoo ah kaarka u dambeeya ee adeegsan doonta somaliland si ay uga baaqsato cambaareyn iyo tallaabooyin ay ku jiri karaan xayiraado ka yimaada beesha caalamka iyo safiirka maraykanka ee hargeysa ku wajahan ugu dambeyn labadaas qorshe ee adeegsanaysa xukuumadda somaliland waa kuwa iskaabaya laakiin kan hore ayaa weli isku daygiisa fulinta uu haystaa 5 dharaarood oo nagu soo wajahan haddii ciidanka deegaanku ay adkaystaan inay magaalada sii maamulaan waxay ka dhignaanaysaa in madaxweyne biixi soo taabtay sagxadda dagaalka kuna khasbanaan doona qaadashada qorshaha labaad oo laftirkiisa ay uga dhalan doonto ka dabatag aan ku uga kici doonin qiimo aad u hooseeya ma ogtahay maantaba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay yurub iyo amerika bc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg app store-ka iyo play store-ka